maanta waxaan ka hadlaynaa cudurka sakarowga ama qaar u yaqaanaan macaanka iyo saameynta uu ku yeelanayo qofka markuu bisha Ramadaan uu soomayo. cudurka sonkorta waxaa loo qaybiyaa laba nooc. waxaa loo qaybiyaa nooca koowaad iyo nooca labaad ayaa loo qaybiyaa. marka soonkana waa qofka cunto ma cunayo markii laga soo bilaabo suxuurta ilaa markii afurka la afurayo. marka qofkan waxaa la kulmaa caqabado. caqabadahaas uu ugu badbaado qofkaas waxaa loo baahan yahay hal week ama 7 bari ka hor ama maalmo ka hor intuusan bilaabin Ramadaanka waa inuu la xiriiraa dhakhtarkiisa oo u sheegaa inuu soomayo. marka caqabadahaas dhakhtarku uu ka xalinaya. marka caqabadaha ku imaan kara maxaa kamid ah cudurkan macaanka ama cholesterol loo yaqaan. markuu qofku qabo haddana uu rabo inuu soomo waxa ku imaan kara marka ugu horeysa waxa weeye sonkortiisa ayaa hoos u dhici karta, taasoo ay keeni karto inuu qaato daawadii uu hore u qaadan jiray oo asagoo cunto cunaya qaadan jiray. markan waa waqti uu cunayn. marka daawadaas waxa laga yaabaa inay hoos u rido sonkorta qofka. taas waa mid koowaad ku imaan karta. tan kale waxa labaad ku imaan karta waxa kamid ah inay sonkortiisa kor u kacdo. sababta keenaysa inuu sonkortiisa kor u kacdo waxa kamid ah inuu cuno cunooyin afurka ka bacdi inuu cuno tiro badan oo u badan cunadaas oo leeyahay carbohydrate ama dhinaca burka cunooyin ka yimaada. cunooyinkaas oo aad u cuno waxay keeni karaan inuu sonkortiisa kor u qaado. tan saddexaad oo ku imaan karta qofka waxa kamid ah in uu qofka jirkiisa biyo la'aan ku dhacdo ama loo yaqaan dehydration. marka biyo la'aantaas waxa keeni kara hadaadan marka afurtid aad biyo fiican cabin ama suxuurta aad biyo fiican cabin waxa kugu imaan karta jirkaaga biyo la'aan ayaa ku dhici karta. tan kale waxaa jirta dad aan in ay soomaan aysan ahayn. dadkaas inay soomaan ahayn waa kuwa waxa weeye qofka 3 bilood la soo dhaafay soonka ka hor aanan sonkortiisa hoos u dhacaysay. qofkaas waa inuu soomo maahan. qofka labaad oo inuu sooman ahayn waxa kamid ah qofka kaliyaha ka jiran oo inta soonka ka hor dialysis loo sameeyay oo ama dhaqitaan Soomaali loo yaqaan kaliyaha laga dhaqay sonkorna qabo. qofkaas inuu soomo maahan asagana. qofka saddexaad inuu soomin oo sonkorta qabo waxa kamid ah qof hooyo uur yeelatay oo sonkor qabta ayadana inay soonto maahan. waxay geli kartaa xaalad khatar ay geli kartaa. qofka kale inuu soomin waxa kamid ah qofka maskaxdiisa oo waayeelka maskaxdiisa isku dhex yaacday oo aan kala garanayn in ay ku timid caqabadaha hore u soo sheegnay. 3 caqabadood sonkorta kor u kacday, sonkorta hoos u dhacday iyo jirkiisa inuu kala garan karin calaamadahaas. qofkaasna asagana inuu soomo maahan. markaas dadkaas aan soo sheegnay inay soomin waa inay soomin. dadka aan soo sheegnay kale oo sonkorta qaba waa inay maalmo ka hor dhakhtarkooda la tashadaan, u sheegaan daawooyinkoodii iyo xaaladda caafimaadkooda u sheegaan iyo xaaladda sonkortooda inuu sheegaan. ka bacdi asaga wuxuu siinayaa la talin ku saabsan inuu soomi karo qofkaas iyo inuu soomi karin. marka waxaan leeyahay waxa weeye Ramadaan Kariim aan leenahay.